guryo ay u kireysan yihiin dhalinyaro 99 u degan 19 iyo 44 u degan oo u kireysan hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arintaas waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sida taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa saldhiga degmada Xamarjijab ee gobolka Banaadir waxa ay ku soo bandhigeen 12 eedeysane oo lagu eedeeyay in ay ka mid yihiin burcada ka qowlaysata magaalada Muqdisho ee dhibaatada ku haysa bulshada ku nool magaalada caasimadda. Waxaa booliisku ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiglayaal ay tilmaameen in ay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariiste macalin dugsi Qur'aan oo dhawaan lagu dilay degmada Kaara ee gobolka Banaadir, kaasi oo mid ka mid ah dadkii dilay ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana sidoo kale booliisku ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag gacan ku dhiglayaal ah oo dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku dileen gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kiisaska ugu badan ee maanta oo ay soo bandhigeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka jireen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kale rag burcad ah ayaa la tilmaamay in laga soo qabtay degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, dad iibiya ama isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ama dad ku eedeysan waxyaabaha maanka dooriya ayaa iyana laga soo qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Intuba booliisku waxa ay ku soo bandhigeen saldhigga degmada Xamarijab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdulfataax Aadan Xasan oo faahfaahin ka bixinayay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada booliisku ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlgaladii ugu dambeeyay lagu soo qabtay rag burcad ah, sidoo kale ciyaal weerar la tilmaamay in dhibaato la fahantooda ay isku geysteen. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale hub si sharci darro ah dad iyagu ay u isticmaalayeen. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddayno howliyaadka howlgalkiisa makaab ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu waday maalmihii ugu dambeeyey lagana waday magaalada Muqdisho. Howlgalkan intii uu socday feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigga Xamarjajab inaan u caddayno kiisaska ku cusub 48 saac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo: gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii macalin Nuur Jimcaale oo eedaysana ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay, eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii hore xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska operationka samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haya asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weera ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa. Degmada Kaaraan waa dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dambiyada CID-da ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la rabay in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay 4 burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hilwaana waxaa lagu soo qabtay 4 burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshiid. Dhammaan cadeymihii iyo markaatigii markii la helay raadkii booliisku uu raacayay waxaa la soo qabtay 4 burcad ahayd ee ku xidhan 2 pistoolad, ayagii 2 pistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hilwa.
sidoo kale boorsal hulwadaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga yaaqshid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay dil geystay horeyna u fakaday ilaa 10 mooto waaye oo sawiradu sida waraaqahaas kaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga yaaqshid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii inta howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhalinyarada ciyaal weeraha kama imaan cirka waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kireysan yihiin dhalinyaro 99 u degan 11 iyo 44 u degan oo u kireysan hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhaayo ee hadhow uusa ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco macalinka iyo waalidka xiriir si uu uga dhexeeyo, muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xiran saldhigyada, mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationkan samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaareynaa inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gangister, dil dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtay in lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jibiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada, mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doontid saldhig ama goob sharciya la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 saac hadday ku dhacdo mootada lagu arko iyadoo taagan ama shaqaynaysa waxay u guftay sharciga, waxaana la waafadi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalena waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka iyadoo hooyadiisa yaaqshid degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eersheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto xamar jajab. Dhalinyarada labalabada iyo saddexda guryaha u degan aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin. Waalido, waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabnay aad nala wadeen waa wada shaqayn aan ku qanacsannahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.